iyadoo saacadihii ugu dambeeyey si weyn hadalhayn ay uga dhalatay fikirkiisii uu beddelay jeneraal abuukar warsame xuud oo ku caanbaxay kasoo horjeedidda fikirkii lagu dhisay dowlad goboleedka hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee soomaaliya ayaa mar qura muqdisho waxaa maanta soo wada gaadhay jeneraal abuukar xuud iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka soomaaliyeed wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka mas-uuliyiin ka socday dowladda iyo xubnaha kale waxaana safarkiisa muqdisho la tilmaamay inuu ka yimid kadib wadahadalkii dhowaan dhex maray isaga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka jeneraalka oo intii uu yimi kadib muqdisho la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrimaha keenay isbeddelkiisa mowqifka dhanka siyaasadda ay ka dambeeyeen uu tanaasulka danta qaranka iyo shacabka soomaaliyeed in loo tudho maadaama sida uu sheegay in soomaaliya ay ka difaaceen cadow gudaha iyo mid dibada sidoo kalena dhibaata ay ka dhex taagan tahay dowladda dhexdeeda sidaa darteedna uu garwaaqsaday in xilligan muhiim ay tahay inuu beddelo fikirkiisa waxa uu sheegay in ujeedka safarkiisa muqdisho uu yahay arrin federaala maadaama uu qaadacay maamulka hirshabeelle sidoo kalena waxa uu tilmaamay in marnaba uusan ka nasan ahayn in baadigoobka xuquuq uu sheegay inay ka maqan tahay shacabka ku nool gobolka hiiraan in waxaan u soo baxay ay tahay wixii naga maqnaa ama xuquuqdii naga maqneed inaan baadigoob meel kasta ay ku jirtana inaan ka keeno taas waa ballan horaan ballantaa u galnay haddana sidii bay iga tahay dadka la boodboodayo wararka waxaan leeyahay iska daayo war xumatashiilka dadka yaan la isku dilin dadka wanaag hala tuso nabad iyo wanaag wax ka fiican ma jiraan intaas kadib waxaan leeyahay doorashada dalka ka dhacaysa waa inay si habsami ah oo xusmad leh aga dhacdaa gobolka hiiraan waa in aan lagu dagaalamin buuqna uuna ka dhicin waxaa dan u ah dadka doorasho inay ka dhacdo gobolka gobolkao dhan bay dan u tahay dadka isku dayaya marka inay carqalateeyaan waxaas waxaan leeyahay ka fogaa dhankiisa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka soomaaliyeed oo isaguna hadal ka qaatay ayaa waxa uu mahad celiyey dhammaan dadkii sida wadajirka uga shaqeeyey inay isku soo dhowaadaan dowladda soomaaliya iyo jeneraal xuud isagoo ku ammaanay jeneraalka sida uu aqbalay guusha la gaadhay hadalkaygu waa laba qodob keli ah inaan u mahad celiyo dadkii nala shaqeeyey iyo in aan ummadda u ducayno labadaas keli ah weeye awalan waxaan ka bilaabayaa walaalkay jeneraal abuukar warsame xuud oo runtii guushaan iyo maslaxadan iyo nabaddan furow ah isaga iyo walaalaha la socda saaxiibada la socda iyo intii aan ka soo tagnay oo aan xagga uga soo tagnayba waa mahadsan tihiin inaad nabadda gobolka hiiraan iyo midda ummadda soomaaliyeedba aad furo u noqotaan waxaan kale u mahad celinhayaa ilaahay baan u mahad celinhayaa mar walbana mahadda iskale oo guushaas iyo maslaxadaas ummaddayada garansiiyey na waafajiyey inaan qaadanno waxaan u mahad celinhayaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka hiiraan gaar ahaan beledweyne joogay oo nala shaqeeyey oo na soo dhoweeyey wax nala qabtay anuuna magacyadooda kala qaadqaadin aada baan ugu mahad celinhayaa sidoo kale isimadii iyo nabadoonnada si kastaba ahaatee maalmaha soo socda ayaa la filayaa in jeneraal xuud uu kulamo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya islamarkaana uu kala hadlo waxyaaba la xidhiidha tabashada ka jirta deegaanadiisa idaaros maagane wararka laanta afka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga soomaalilan